golaha aqalka sare ayaa waxa ay walwal ka muujiyeen in la farageliyo doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Warkaasi waxa inoo haya Maxamed Cismaan Daahiye. Guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa shir ku yeeshay xarunta aqalka sare iyagoo ona ka shiray qorshihii ay ku nabdeenayeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu khilaaf u dhaxeeyo. Dooda guddiga joogtada ay ka yeesheen arrintan ayaa markii ay soo gabagabowday waxa saxaafadda la hadlay xogayaha guud ee golaha aqalka sare. بسم الله الرحمن الرحيم waad idin ka mahadcelinayaa waqtigeena qaaliga ah maanta guddiga joogtada ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigiisii afraad ee kulankii kal fadhiga afraad oo dhacay maanta oo taariikhdu tahay November 4teedii wuxuu ka soo saaray war saxaafadeed aan idin akhriyaya guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu maanta kal fadhiga afraad kulankiisa afraad ee November 4teedii 2018 ku gudoonsaday soo saarida baaq leh qodobada soo socda. Kow, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu adkeynayaa in shacabka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin in ay u doortaan madaxdooda si xor ah oo cadaalad ah. Labo, guddiga joogtada ee golaha aqalka sare waxa uu walwal ka muujinayaa islamarkaana ka digaya in lagu sameeyo faragelin dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso kan ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada golaha aqalka sare waxa ugu baaqayaa musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan una hoggaansanaadaan dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed, shuruucda kale ee dalka, ayna raacaan tilmaamaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka Koonfur Galbeed, in la wada ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka dowlad goboleedka, midnimada iyo xasiloonida deegaankaas. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.